kulanti wanaagsan daawadayaal kulan soo dhawaada wararka dhanbaalka wararka qodobada warkana aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya mooshin ka dhanaa tilaabo horay uu qaaday madaxweyne farmaajo oo loo gudbinayo guddoonka baarlamaanka wasiirka gaashaandhigga soomaaliya oo loo yeerayo madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo fariimaha qaarkood ay si toosa ugu socdaan hubka iyo gaadiidka maqan faahfaahin ayaan idinkaga haynaa madaxweyne cali guule oo xuseen guud ahaanba hirshabeelle ma iskaga soo guuray markan gobolka banaadir iyo dhaqdhaqaaqyada uu ka wado ee raadinta kursiga guddoomiyaha gobolka muxuu ahaa heshiiska walwalka badan iyo shakiga abuuray ee ay wada gaareen madaxweyne farmaajo iyo xasan sheekh maxamuud khatarta dadka qaarkood ay ka digayaan xiisadda somalilan oo cirka isku shareertay iyo mucaaradka oo laga mamnuucay inay dibadbaxyo ay sameeyaan jubbaland waxaa looga dhawaaqay maamulka madax bannaan jubbalanta kismaanyo waxaana lagu casuumay dhismaheeda mas-uuliyiin kala duwan oo xilal madaxweyne ka soo qabtay dalka xukuumadda bijiin dib ayay u bilowday qorshaheeda furashada saldhigga ciidan ee xeebaha badweynta hindiya ee soomaaliya inta daawatan waa qaybo ka mid a qodobada wararkeena daawadeel kusoo dhawaada wararkaasi warar kale oo dhammaystiran haddii daawada aanugu cusubtaha subscribe saar jenaalkan si ay mar walba kuusoo gaaraan wararkeena aanu ku bilowna waxaa soo ifbaxaya in guddoomiyaha gobolka banaadir oo la magacaabayo markan ay saf badan ama saf dheer ay ugu jiraan siyaasiyiin xilal kala duwan kasoo qabtay gobolada shabeellaha dhexe iyo sidoo kale dowlad goboleedka hirshabeel safka hore waxaa horay u fadhiyey guddoomiyaha gobolka shabeellaha dhexe ee hirshabeelle axmed moyre makra balse hadda waxaa si toosa ugu soo biiray madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle cali guule oo xuseen kaas oo sida la xaqiijiyey loo soo bandhigay in loo magacaabo guddoomiyaha gobolka sababo la xiriira in uu kasoo dhalaalay isla markaana uu abaal weyn u galay dhinacyada mucaaradka arrintaas oo ay dabada ka riixayaan mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka iyo xildhibaano laga soo doortay deegaanadiisa waxaa loo arkaa hirshabeelle in markaan uusan lahayn nacfi badan oo uu kusii joogo isla markaana waxay dowladdu danaynaysaa inay si guud ee qalfoofka kaga bedasho maamul goboleedyada taas ayaana keentay sida la xaqiijiyay dhiirigelinta uu helayo guudlaawe ee ku aadan in gobolka banaadir uu gacan ku qabto sidoo kalena waxaa lagu tuhmayaa inuu yahay shaqsi u dhimrin kara bulshada isla markaana dareemi kara xaaladaha jira maadaama mas-uuliyad adag ay ka muuqatay markii doorashada baarlamaanku ay socotay mooshin ka dhan ah go-aan uu qaatay madaxweyne farmaajo ayaa hor yaalla baarlamaanka iyadoo loo yeerayo wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada xoogga fariin ayaana si toosa ugu socota madaxweyne xasan sheekh maxamuud xildhibaanada mucaaradka ayaa waxa ay ka gadoodeen tilaabada uu qaaday madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo kaas oo hore u sii kaxaystay gaadiid ay leeyihiin ciidamada militariga iyadoo laga duulayo sida madaxweyneyaashii hore ee dalka hogaaminayay loola dhaqmay 4 sano ee lasoo dhaafay iyo awoodda la siiyey ayay danaynayaan markan in laga wareejiyo gaadiidka badan madaxweyne farmaajo oo dareensan in dad badan ay godob ka tirsanayaan isla markaana muddadii uu hayay awoodda dowladda uu ku handaday shaatiga dowladda sidoo kalena ciidan u adeegsaday halka kuwo kalena ay ku tabayaan dad eheladooda ka tirsan oo gacanta dowladda ku maqan ayaa waxa uu sameeyey in uu hore u kaxaysto cutub ka tirsan ciidanka militariga kuwaas oo ku sugan hareeraha gurigiisa iyo gaadiidka babayaasha xildhibaanada ayaa sheegay in loo baahanayay in si degdeg ah loo dhiso guddiga difaaca qaranka kuwaas oo laga doonayo inay korjoogteeyaan hubka iyo gaadiidka ciidamada difaaca qaranka waxaana fariintan ay si toosa ugu socotaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo ah taliyaha guud ee ciidamada sii hayaha wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale taliyaha ciidanka militariga waxaa cirka isku sii shareereysa xiisadda arrimaha siyaasadda iyo doorashada quseyse ee ka jirta somalilan iyadoo xukuumaddu ay mamnuucday guud ahaanba in gobollada kala duwan ee somalilan ay ka dhacaan dibadbaxyada lagu taageerayo mucaaradka ama kuwa looga soo horjeedo xukuumadda ee ku aadan muranka jira iyo kala taageeridiisa waxaana xukuumaddu ay sheegtay in haba yaraatee aynan ogolaanaynin in guud ahaanba deganada somalilan waqtiga xaadirkana ay ka dhacaan dibadbaxyo maamulka looga soo horjeedo ama kuwa lagu taageerayo
raaxiso baxday wasiirka arrimaha gudaha ayaa lagu xaqiijiyay in aynan aqbali doonin haba yaraatee dhaqdhaqaaqyada socda. Maxamed Kaahin Axmed wuxuu hoosta ka xariiqay in dawladdu ay gacan adag ula tagayso cid walba oo loo arko in ay dabada ka riixayso ama ay qaban qaabisay dibadbaxyo. Tani waxay ku sugaada waqti xasaasi ah oo mucaaradku ay doonayaan in ay sameeyaan dibadbaxyo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq ay ku muujinayaan sida ay kaga soo horjeedaan waxay ugu yeereen afuduub sharci iyo mid siyaasadeed oo ka dhacay Soomaaliland, laguna burburiyey dimuqraadiyaddii 31 sano ee lasoo dhaafay ee higsanaysay, lana doonayo in lagu adkaysto kursiga si la mid ah hoggaamiyeyaasha dalalka gobolka Geeska Afrika, iyadoo lagaga dayanayo Abiy Axmed iyo sidoo kale Isaias Afwerki iyo hoggaamiyaha dalka Djibouti. Waxayna sheegeen in madaxweyne Muuse Bihi uu u muuqdo inuu qaatay casharadii guuldareystay ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa sida laga soo xigtay xubnaha mucaaradka. Maamul goboleedka madax bannaan Jubbaland ayaa looga dhawaaqayaa qaybo ka mid ah dowlad goboleedkaasi, waxaana dhismihiisa lagu casuumay mas-uuliyiin kala duwan oo kasoo jeeda deegaanka, kuwaasoo lagu wargeliyey in ay si degdeg ah ay u yimaadaan magaalada marti gelinaysa shirka lagu qabanqaabinayo dhismaha maamulkaani. Magaalada Garbaharre ee xarunta gobolka Gedo ayaa looga dhawaaqay dhismaha maamul u gaar ah gobolka Gedo, isla markaana ah maamul goboleed loogu yeero Gedo State, kaas oo ay hoggaaminayaan mas-uuliyiin xilal kala duwan kasoo qabta Jubbaland iyo gobolkaba. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo saraakiil sarsare oo dowladda ka tirsanaa ayaa lagu wargeliyey inay soo xaadiraan isla markaana ay gogoljoog ka noqdaan munaasabadan looga hadlayo aayaha gobolka. Si walbaba ha ahaatee, madaxweyne Axmed Madobe ayaa ku guuldareystay inuu socdaal uu ku tago gobolka kadib markii kooxo hubaysan ay ku dhawaaqeen inay bartilmaameysanayaan haddii uu isku dayo inuu gaaro gobolkaasi. Heshiis walwal badan abuuray isla markaana ay ka shakisan yihiin dadyo kala duwan ayaa dhexmaray madaxweynaha talada haya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha ka horreeyay. Waxaa la ogaaday in xubno ka tirsan xafiiska madaxweynihii hore ee Soomaaliya ay ku sugan yihiin Villa Soomaaliya, kuwaasoo la sheegay inay si dadban ula shaqeynayaan Farmaajo, mushaarkooda ay ka qaadanayaan madaxtooyada, sidoo kalena aynan la kulmi doonin culays ama la xisaabtan la xiriira howlaha shaqo ee ka jira. Sidoo kalena waxaa la xaqiijiyey in dadkan ay u muuqdaan inay yihiin koox wakiila oo madaxweyne Farmaajo oo filada kaga tagtay. Waxay aaminsan yihiin xubnaha aadka ugu waagdhow madaxweynaha in arrintan ay tahay mid aan la aqbali karin, waxaana uu soo ifbaxay heshiiskani kadib markii uu xilka la wareegay agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tirada shaqaalahan ee joogtada ah ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo saaxiibka la Villa Soomaaliya sii joogi doona weli si gaar ah looma sheegin shaqooyinka ay qabanayaan iyo ujeedka ay u dhex joogayaan Villa Soomaaliya, maadaama caadiyan looga bartay in mas-uuliyiinta dowladda ee xilka la wareega ay guud ahaanba meesha ka saaraan cid walba oo kaga soo horreysay kursiga isla markaana ay keensadaan saaxiibadood. Waxaa la filayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaato talooyinka ka imaanaya saaxiibadii isla markaana uu ka sifeeyo goobta guud ahaanba cid walba oo aan ka tirsanayn xubnaha maamulka uu soo dhisay iyo dadka ay keeneen madaxtooyada. Xukuumadda Beijing ayaa dib u bilaabaysa qorsheeda ku aadan sidii saldhig ciidan ay kaga furan lahayd xeebaha badweynta Hindiya. Safiirka dowladda Shiinaha ee Soomaaliya Fei Shanzhou ayaa waxa wadaa dadaaladii ugu dambeeyay ee ku aadan hirgelinta qorshaha xukuumadda Beijing ee ku aadan sidii aagga badweynta Hindiya ay ugu yeelan lahayd saldhig qaran, isla markaana ay fariisin ka sameystaan ciidamada BLA ee difaaca qaranka iyo sidoo kale ciidanka shacabka Shiinaha ee badda difaaca, kuwaas oo saldhigyo ku yeelanaya xeebaha Soomaaliya. Waxa uu la kulmay gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka, waxa uu la kulmay gudoomiyaha golaha shacabka iyo sidoo kale xubno kala duwan oo ka tirsan dowladda. Xukuumadda Beijing ayaa waxay riixaysaa sidii ay u heli lahayd saldhig ciidan oo ay ku yeelan lahayd Soomaaliya. Ayaa waxa uu sheegay in Shiinuhu ay mar walba ka go'an tahay sidoo qayb lixaad la uga qaadan lahaa dowladiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa dardar gelinaya qorshaha Beijing ee ku aadan helidda saldhigga military ee aagga badweynta Hindiya, iyadoo goor horeba calaamaysay inay saldhig ka samaysato dhinaca magaalada dekedda macmalka leh ee Ceel Macaan ee aagga gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay fariisin ka samaysanayaan ciidamada BLA.
daawada hadii aan ugu cusub tahay subscribe saar channel kan si ay mar walba ku soo gaaraan wararkeena dambaalka wararka oo helkaaga ka dhigo mar walba ku xirno sidoo kale halkan noogu soo gudbi araahadaada iyo aragtidaada ku aadan wararka aan ku daabacno page ka dambaalka wararka nabadgelyo.